بوميان دمي بلي زمو قطر وي هل كان محكا سمينة سانا هل يوم ركسن لما انتينا هل يوم لماذا ان حاسكي سمسورا عينو أساقا أنا حمس ده حاسكي سسرع زوزان صوت دو صوت أنا ماشي وحاسك عاد أيضا أسقاط وطه مركا أرنت هسرع ما أحد أنا يعني ضد هوشي أص صدق ومسؤول سرع وضم بين قفك وضم بيو إما هذا أديك آها وأنا سيد عدد النوع ما هنا أيه أساسه وأنه صدق هذا يا وايد سلام عكف أسمرتين صدق Wanda wahai. Apa ikhnu rakyat haga wenugah susi somaan? Mana kabat beris elatano? Ha, ane hita wa kihshu de. Aku fter ma'awa ya. Ha, apa abu wasmi? Nak tan gurse nasib elatan kuri. wax walba oo sameynaya aniga laakiin ka baqin anaa idin baray sababtoo ah waan ka tagay roo mardo Umar waxaan rajaynayaa in aan idin dhibin idinka jaalis ma haysin miyana waxaan u imaaday amal in aan arko dabcan waso gali kartaa maxaad diiday سودو باهي مكويا صاح من العنساني والله بين إذي مشيقايا عشان ما صوعونين لكن وحا نسدهاي أمل صوفيري سازدرتي داي دون كوغو إماضي وافي عنا حاول لك نول أبو معانتي بخورد داي دون كفر حسنا عف ما تكاغا كبان كسينا وكاديا ما هتسنيد سودو صوفريسو عنتدن واقوسو دياري ما هتسند آسيا مروة إن أجل نور صدو وان دوا مروة شنقو تعال إيد عنتكو قرايا إن ما ينتج مدوني إن صباح هذا أيها شقة يسو شكت سوبي حين إن شقة ذا قبتان دوني أما نقف هي أي لو بهاي أنا كم هنكرا أدي أكو خنا عسنتها أمل وحرب أنا كي إن أنا هايو وهاي هاي dabcan waa hadii inaga munaasib ay idin tahay dabcan adiga hadii aad janis heesid janis aniga waan hayaa in dhibaato kuma qabo boqoradeeda si aan waqti ula qaato shaqooyinkayga idin waan joojin kara idinkana dhibaato aan arkin haye way hadii ay sida tahay adiga birto halkan ugu kaale siinanta yar wadooyin iyo gaari waxa ayna u raacraacin aad halkan kula ciyaartid ka waran dabcan waa idii imaanaya aniga ayadana halkan ayaan ku baashaaleena haye ناكتر امل قاعد بيبوتش علاتي ان انت دو كليبو يلعلينا يساعي حلال عليك والله شيرو شركة دانا نقول لها اللعاق وحلق هلا انا العادي اهن دابا اللعاق نسوق ليسو اكيف واني قرونتا دام كوشيغو نين ان انو عادينو جوكرا مهنو دبعا نين ادو كريت قرول بالغربا jacket good the way hi ayla damaantii habeen wanaagsan waa ware sekretariyash ee taashada ma ka soo qayb galaan haliga daba geeyay misoo hees u keen barta asaga haaskiisiin ay tahay oo kale ma hada warkas maxaa ula jeeda mana ku fahminay suusan oo kubar isa jabal ayla oo kubar waa kubar yaa maxaa ka wada nolosheedu kuma fahmin aniga qolada shirka casha la cunayna suusan sekretariyadeedu way wax walba degnaan ku dhameen dabcan waxaan u imaaday qof og malahan laakiin dhibaato malahan aniga hadda nin sharaxayo waxaan u maleynayaa asaga martiina u tihiin waa arrin fiican
horta daacadnimada aad ay muhiim u tahay. aniga talaanay siinayaa rasuul oo iskaan yaa lala shaqaynin. ayna waa ku baryaa buuqa samayn adiga iska bax. adigan raal noqdo xoogaa qoftaan aniga dhibaato dhexdeena taalaya waa la xalinayaa laakiin. yaqa inaa aamintaan maahan ninkan maskiinnimada oo nii muujinaayo ninkan wuu khayaano badan yahay beloona wuu yahay marka hore wuu idin soo dhowaynayaa shaqada markay u dhammaatana dabadooda ka laadaayaa fiiri bal hadda aniga lambarkow ayaan ka ahay ilaa meeshaan ka tago ku baryaa bax ina oskay aniga furinkan waan ka laabtay haddana anigu waxaan i fudaynayo haba yaraatee ma laha weligay dhex ku jirle ahaanayaa oo adiga middaana rabtiso maaha waa arrin qurux badan fiiri abu hoo qabso hambalyaan ku leeyahay mar kale igaraan noqda afamil walba masaano kale way ka dhacdaa iska caadi u ah ilinka talka iskuulka maxaa u gashay maanta iskuulka maamulkiisa banaanka uu noo diray abaayo saas darteeda waaye abaayek nuur ayaa maadaa umalinaya subax wanaagsan subax lamidaa dhallinyaro intaan soo socdo waxaan cunno ayaa noo soo iibiyey waad mahadsanta anagu aan bixinaa iskuulka saan ugu daahin anigii boqoradaydana kanaan cunaynaa sax soo maahanna maxaa dhaca adiga shaqo ma ku ooli miyaan abaayo micnahayga wax kaama baa jiran inta inaan joogo aniga run ahaanta aadaan ugu faraxsanahay idinkana bax iskuulkiina aada waxbaha ka walwalina sidee tihiin in adeeradeeda xaaladiina caafimaadkiina ka waran diyaaratiin soomaa dagaalka asalaamu calaykum eroba haye aan baxna annaga marka iyaga qoftaan hadduu aan kuu sheega banaanka noo bixi ahay baashaal waidinkana sidoo kale sidoo kale asii qoftan yaaway ay macantii maa salaama ya aniga io duruug maktabadan ku dhex jirnaa ayaa casharadeena soo dhammaystiranaynaa waaya waa kulmaynaa